daawada qaybtana waa qaybti labaad oo wararkii uu Cali Hiriin Cabdulnasiid ee Hurfadhi Media Gang ka gan dunida oo dhan sidoo kale waxa ino soo socda daawadayaal barnaamij kaara oo aynu ku eegi doono markana ku dhuga doono bal xaaladda dhinaca qalalaasaha siyaasadeed ee haatan Mareykanka uu lagu hadlay si galay iyo kala tagga markaasi aqalka madaxweynuhu maamulay cad iyo aqalka ay maamulaan dumaradiinta iyo Congress iyo ciladaha isku hayaan iyo waliba xisad xoogan halkaasii ka taagan waa 19kii May waa sabti waa qaybti labaad taltaalka wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadeed dalka Japan ayaa waxa uu soo bandhigay isaguna in mid ka mid ah uu soo saarayo marka sanadku 2030 kala gaaro hadii ay baidmo ba yiraahdeen in ay markaas hadii ay baidmo inaga ale ayagu may oran ay soo saari doono ay yiraahdeen mid ka mid ah wax loogu yeeray tareenkii rasaasta ahaa ama xabada ahaa oo markaas ay u ekaysiyeen sida xabada oo kale kaasoo halkii saac goynaya 400 oo kilometir 400 oo kilometir ayuu soconayaa halkii saac waxayna sheegay inuu noqon doono tareen dhul mara ee adduunka kan ugu dheereeya isla markaana waxa ay sheegeen in ay sahli doonto isku socodka dunida iyo waliba dadka waxayna sheegeen in dhawaan looga maarmi doono diyaaradaha oo dadku inta badan ay ku safraan kulka ay doonayaan inay arin ama meel degdeg ay ku gaaraan waxaa la sheegay in se dhawaaqa treenkaas marka uu soconayo ama xawliga uu ku soconayo uu la mid yahay codka 10 gaari oo la isku daray buuqa ay 10 gaari dhaliyaan in leeg ayuu dhalinayaa waxayna sheegeen in ay tan ku soo bandhigi doonaan samarkaan uu ka hormari doono mid shiinuhu hore u soo saaray oo ay sheegeen in uu asagu 10aan dheer yahay markaasi talaabo wararka ayaa waxa dhinaca tiknoolajiyada ee dalka Shiinaha dalka Japan ku soo saaray waxa uu sheegay in dalka Shiinaha aysan kula jirin ayayreen tartan balse 2020 ayaa Shiinuhu waxa uu sheegay in 300 oo kilometir mid soconaya halkii saac ay daaha ka rogi doonaan kaasoo ay sheegeen in ay taasi ay tahay ayayreen mid markaasi ay talaabo hore u qaaday balse Japan oo ka daba tagay aadna lagu yaqaan inay ku hooleen dhinaca tiknoolajiyada iyo fikirka ayaa iyaguna waxay yiraahdeen ciyaaraha olombikada ee ka dhici doona magaalada Tokyo xarunta dalka Japan ayaan anaguna 2020 ku soo bandhigi doonaa mid 400 oo kilometir goynaya halkii saac oo tareen ah tareenkan waxaa lagu yeeray xabad ama sida xabadana waa loo keysi Japan ayteena ka bixin diyaaradii ka baxsanaysay raadaarka ee loogu talagalay in raadaarka cadawga ka baxsato balse teedi ka baxsatay isla markaana loo yaqaan jiilka shanaad diyaaradaha jiilka shanaad ahna diyaarad hub ah oo ah tan ugu qaalisan adduunka maanta diyaarada ugu qaalisan ee ama shay hub ahaan loo isticmaalo ka ugu qaalisan waa diyaaradan F-35 ayaa waxaa la sheegay in haatan go'eedii bil kadib wuxuu laga helay warbixin baaritaan ah oo CNN ku soo bandhigtay ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay dhibaax weyn ku noqotay dalalka Japanka iyo Mareykanka iyo xulufada oo la sheegay in masiibada ugu weyn ee dhacday ay tahay in ay ku guldareysteen in diyaaradaas oo 9kii bishii Abriil la waayay isla markaana uu waday mid ka mid ah dadka ugu khibradda badan baaleeyay duuliyaasha dhinaca diyaaradaha dagaalka gaar ahaan kooliyada F-35 alla ayaa haatan waxa la sheegay in laga yaabo in xogti diyaaradaas saarnayd iyo qalabkii uu ka mid yahay hatta tafaasiilka bixisa qaabka diyaarada loo sameeyo iyo shay iyo badan oo macluumaadka diyaarada soo bandhigi kara oo aad loo qariyo waa confidential yaani waxa weeye waa wax aad iyo aad loo qariyo aan shacabkana la wadaagin dawladaha cadawgana laga qarsado ayaa hata waxa laga baqaya in labada dal ee loolanka kula jiraan labadan dal waa Shiinaha iyo dalka Ruushka inay gacanta ku dhigaan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Japan ayaa sheegay inuu la murugaysan yahay in diyaaradaas oo ka kacday aagga saliga ciidanka cirka ee dalkaasi Japan ku yaalay Misawa airbase la yiraahdo 9kii bisha kadib la waayay daqiiqada kadib markii ay ka baxsatay raadaarkii gaarka ah ayaa sameeyay walaas xasaaya sheekhray loogu talagalay in isan raadarada kale qaban raadarkeedina ka dhumatay ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in la soo helay wax kamid ah oo muujinaya macluumaad kamid ah qayb kamid ah sanduuqkii diyaaradaasi saarna Japanku waxa ay markiiba dalab u dirsadeen dalka Mareykanka ayadoo Mareykanka ku jidhiibay uu hawlgeliyay mid kamid ah maraakiibta waaweyn ee badda taagnaa Pacifica kuwaasoo ay doonayay inay ka caawiyaan in bal in la helo meel ay Jaaniya cilib dhigtay F-35A Japan oo ka xanaaqay sababta diyaaradda loo waayay iyo sida uu duuliyuhu uga baxsan kari waayay iyo waliba sida macluumaadkeedu uu akhri waayay kombuyuutarka hoos yaalla ee dhinaca raadaarka sirta ah ayaa waxa ay sheegeen in 12 kamid ah diyaaradahaas oo ay haysteen ay fariisiyeen balse Mareykanka ayaa taadiiday toddobaadkii hore waa toddobaadkan haddirto inaga dhamaaday toddobaadkiisii horena duqeyn ayay diyaaradan oo Mareykanku adeegsanayay ka geysatay dalka Iraq waxayna sheegeen inay bad qabto si kastaba ha noqotee diyaaradan ayaa waxa weeye tan cilada ugu badan kala dhex dhigtay dalalka Mareykanka iyo Turkiga oo Turkigu qayb ka yahay diyaaradaha dadka wax ka sameeya gaar ahaan dalalka ku tabarucay balse haatan laga hortaagan yahay in ay gataan laajiga baaliyada sababta
gantaalaha S4 boqol ay uga gadanay sadalka Jibraashi halkaan kala socotaan wararkii ugu dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliyana waxay ku gacan saydhay sabarkana si kulul uga jawaabtay hadalkii iyo go'aankii dawladda Kenya ay ku joojisay in diyaaradaha tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarunta iyadana waa ay isaga kala gooshi jireen si toos ah taasoo dib loogu wiciyay in dadka Soomaalida ah lagu hojojiyo ama lagu kala horo magaalada Wajir ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya wararka ay soo warka saxafadeed ay soo saartay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo arrimaha hawada iyo durista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa markaasii qoraal kooban oo ay si adag dawladda ay ugu hadashay Kenya dawladda federaalka Soomaaliya waxay aad uga xuntahay go'aanka ay gaadhay dawladda Kenya ee ah duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi maanta loo lixiyay balid magaalada Wajir shalay baa laga wada talaabadaas ay dawladdu u aragto balid mid culays lagu saarayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed dawladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa arrinta mid siyaasadeysan oo aan u wanaagsanayn xiriirka darasnimo isaf garadyadii hore ee labada dawladood ee ka dhaxayay balid ganacsiga iyo isku socodka labada shacab dawladda federaalka Soomaaliya waxay u taagantahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummadeeda iyo qaranimadeeda waxayna ugu baaqaysaa dawladda Kenya inay dib u fiirso talaabadan culayska ku ah ganacsiga iyo isku socodka labada shacab ee walaalaha dawladda federaalka Soomaaliya waxay xiriir la sameyn doontaa hay'adaha ay khusayso arrintan iyadoo qiimeynaysa balid talaabada ku haboon ay qaadayso si kastaba noqotee dawladda Kenya ayaan haba yaraatay tafaasiil dheeraad ah ka bixinin sababta ay markaasii ay u wicisay diyaaradaha iyadoo taasna ay ka ay muujinayso kol kale in ay dawladdaasi ay markale doonayso inay Soomaaliya ay si weyn u cadaadiso ama markaasii ay oo markaasi hadalso dawladda qiimaha leh qaybta kalena haatan dawladda qiimaha leh aan markale aan hordhigo bal mahdi in uu markaasi tafaasiil dheeraad ah ka bixiyo muranka xoogan ee ka taagan ama u dhaxeeya dawladda Mareykanka waaxda laanta Flint ee Trump uu gaamiyo iyo waaxda dhinaca markaasi Congresska Mareykanka waxa la doodo ay qir tahay kadib markii dhawaana uu markaasi ay xukumeen in xogayaha cadaaladda dalka Mareykanka asagana ay Congresska Mareykanka ay ku xukumeen markaasi inuu amar diido ama wax loo yaqaan markaas xushmad darro uu ku sameeyay golaha hay'adaha haashi aad iyo aad baad u mahadsan tahay arintan aad ka hadlaysid ee ah khilaafka u dhaxeeya xiriiraha guud ee wadanka iyo xisbiga dimuqraadiga aqalka wakiilada ee aqalka hoose iyo guud ahaan ba maamulka Donald Trump iyo aqalka wakiilada ee hoose ee Mareykanka waa arin runtii muddo hadda xisadeedu meel xasaasi ah marayso cirkana ku shareeran tahay marka waxaan rabnaa inaan kala huf iyo kala haadin ku sameeyno oo yara sharaxno sida wuxu jira marka hore marka laba arimood baan rabnaa inaan u kala qaadno mid waxa weeye muran guud oo ka dhaxeeya gudiyada aqalka hoose iyo gudoomiyayaashooda iyo maamulka Donald Trump guud ahaan midna waxa weeye mid si gaar ah uga dhaxeeya aqalka hoose ee wakiilada ee Mareykanka oo xisbiga dimuqraadiga uu hoggaamiyo iyo xeerariyaha guud ee wadanka ninka loo yaqaan William Barr oo xeerariyaha guud ee cusub ee Donald Trump oo magacaabay muddo hadda bira laga joogo marka waxaan ku hormareynaa muranka u dhaxeeya xeerariyaha guud iyo aqalka hoose waxaa jirtay saad la socoteen ninkii loo oran jiray Bob Mueller oo ninkii hore ee waaxda baarista ee FBI-da loo yaqaan gudoomiyaha uu ahaan jiray markii dambana sanadkii 2017-kii bishii May loo magacaabay xeerariyaha madaxa bannaan inuu baaritaan ku sameeyo faragelintii ay dawladda Ruushku ku sameysay doorashadii Mareykanka ee 2016-kii iyo wixii la xiriira inuu baaro baaristii wuxuu soo gabagabeeyay maartay bishii February iyo adigoo bishii March horaantii kadibna wuxuu sameeyay warbixin buu soo gudbiyay warbixinta wuxuu u gudbiyay waaxda cadaaladda ee Mareykanka oo uu hoggaamiyo xeerariyaha guud markii warbixintii uu helay wuxuu qoray qoraal yar oo kooban oo maarktay uu leeyahay Bob Mueller uu ku waayay eedeymihii madaxweynaha la baarayay uu ku waayay wuxuuna ka bixiyay sawir in macnaha sawir ka duwan sawir ka dhabta ah
oo uu leeyahay warbixintii Bob Mueller halkay warbixintu ahayd warbixin runtii aad loogu dhaleeceeyay madaxweynaha khaladaad badan laga helay inkastoo khaladaadkaasi aanay gaarsiisnayn in maxkamad lagu soo taago ama aan maxkamadba la taagi karin inta uu madaxweyne yahay haddana arrintii wuxuu ku sameeyay xeryaalyaha guud wuxuu ku sameeyay maaragtay wax la yiraahdo maaragtay korka xaadsi iyo inuu nooc wax loo qaadan karo inuu wax qarinayo oo kale markii warbixintii la ogaaday oo warbixintii la fasaxay waxyaalo kooban mooyaane inteedii badnayd markii la fasaxay oo labada aqal ee Kongareeska iyo shacabka Mareykankaba ay ogaadeen waxaa meesha ka dhalatay caraf fara badan gaar ahaan xisbiga dimuqraadigu ay leeyihiin xeryaalyaha guud ma aha nin daacada wuxuuna la shaqaynayaa madaxweynaha umana dhaqmayo sidii inuu yahay xeryaalyaha guud ee waddanka wuxuu dhaqmayaa inuu yahay qareenka gaarka ah ee maaragtay Donald Trump madaxweynaha Mareykanka ayuu u dhaqmayaa ayay ku soo eedeeyeen waxay marka codsadeen xisbiga dimuqraadiga aqalka hoose ee hoggaamiya ee aqalka wakiilada ee hoose waxay codsadeen in loo soo gudbiyo dhammaan warbixintii oo aan waxba laga reebin oo dhameystiran in loo soo gudbiyo isla marka xeryaalyuhu uu hor yimaado aqalka hoose guddigiisa garsoorka oo loo yaqaano judiciary committee-ga ama guddiga garsoorka ee aqalka hoose inuu hor yimaado oo la wareysto isla markaana warbixintii oo dhameystiran uu soo gudbiyo aqalka hoose u soo gudbiyo arrinka labadii arrimood midii inuu hor yimaado guddiga garsoorka waa la isku afgaran waayay marka uu diiday xeryaalyihii inuu hor yimaado guddigii maadaama la isku afgaran waayay shuruudihii iyo qaabkii wuxuu kaloo sameeyay wuxuu yiri ma bixinayo idinma soo gudbinayo warbixintii oo dhameystiran waayo wuxuu yiri waxaa ku jira arrimo sir ah waxaa ku jira arrimo baaritaanadoodu wali socdaan waxaa kaloo ku jira arrimo dadka qaar sumcadooda waxyeelaya oo aan loo baahnayn mar haddaan qofkii dambi gelin in la shaaciyo ama la faafiyo aan loo baahnayn qoladan aqalka hoose ee dimuqraadiguna waxay ku doodeen gaar ahaan guddiga maaragta garsoorku waxay ku doodeen anagu waxaanu nahay hay-ad ka madax bannaan maaragtay hay-adda fulinta waxaanu nahay hay-addii xeer dejinta arrimaha sirta iyo arrimaha noocaasna maalin walba naloo keenaado gacantayada ay soo gashaa iyadoo aan ma garanaysaa waxba la qarinayn wixii loo baahdana la qarinayo ayaanu waxay tahay in la siiyo warbixinta dhammaanteed wuxuu markii dambe yiri si wax loo yaqaano gang of eight sideed qof ee hoggaamiya labada aqal ee Kongareeska Mareykanka oo ah maaragtay xisbiyada afarta sanadka iyo afarta aqalka hoose sideeda qof gang of la yiraahdo maaragtay gang of eight oo ah maaragtay hoggaamiyaha qolada maaragtay faraha badan hoggaamiyaha qolada laga tiro badan yahay iyo dhigooda aqalka hoose iyo maaragtay labada guddi ee labada aqal oo maaragtay arrimaha sirdoonka qaabilsan oo afar qof ah oo labada xisbi ka socoto sideeda qof ha arkeen warbixintii oo dhameystiran aqalka intiisa kale iyo maaragtay sanadka intiisa kalena inay arkaan looma baahna adigu xisbiga dimuqraadigu taana waa diideen waa la isku afgaran waayey kadibna waxay u codeeyeen guddigii wax la yiraahdo contempt of congress oo ah inuu ku sameeyay amar diida iyo xaqiraad kongreeski inuu ku sameeyay kadibna aqalka oo dhan baa u codeyn doona aqalka oo dhan hadduu u codeeyana madaxweynaha waxaa loo gudbinayaa maaragtay xeryaalyaha waaxda Washington DC dowladda waxaa la yiraahdaa US Attorney's Office oo Washington DC district ama waaxda Washington DC oo ah maaragtay qayb waxaa waaxda cadaaladda Mareykanka ka tirsan oo laakiin heer degmo ah in loo gudbiyo
kadibna iyaga go'aanka gaaray inay maxkamad saaraan iyo in kale xiraaliyaha guud marka murankaasi meel kulul buu marayaa welina la isku ma afgaran doodaasana taagan waxa la isku hayaana waa warbixintii Bob Mueller in iyadoo dhameystiran la siiyo aqalka hoose gaar ahaan gudiga garsoorka ee dimuqraadigu hoggaaminayaan iyo inaan la siin weeye waxa la isku haya taasi waa dhinac waxaa jirta laakiin mid guud oo baaritaano fara badan oo guddoomiyeyaasha guddiyada aqalka hoose ee dimuqraadigu ay hoggaaminayaan dokumentiyo fara badan iyo dad badan oo ay codsadeen inay hor yimaadaan guddiyadaas oo uu diiday maamulka Donald Trump dokumentiyadii ama warqadihii laga codsaday waa diiday inay soo gudbiyaan intii badnayd ama dhammaantood dadkii markhaatiga fura la yirina way diideen markhaatigii inay furaan oo yimaadaan halka muran baa ka taagan marka warqado la yiraahdo Sabina oo ah amar maxkamadeed ayay u qoreen amarkii maxkamadeedna waa diideen dabadeedna halka waxaa ka taagan muran fara badan oo ay ku tilmaameen maaragtay constitutional crisis ay haweenayda maaragtay afayeenka aqalka hoose ay ku tilmaantay oo macnaheedu yahay khilaaf culus oo heer maaragtay heer maraya heer xasarad oo ma garanaysa xagga dastuurka ah inuu ka dhex taagan yahay aqalka hoose iyo maamulka Donald Trump arrinkaasina waxay dadka xagga sharciga saadaaliya iyo siyaasaddu waxay leeyihiin haba iska socoto muddo dheer ba ha qaadato laakiin aqalka hoose ayaa ku adkaan doona waayo dastuurka iyo xeerku wuxuu u heelinayaa warqad kasto ay codsadaan aqalka hoose ama sanadku in la siiyo haddii markaa wax sharciyo ay jibisay codsigaasi wax sharciyo uu ka hor imaanayaa aan jirin waxyaalaha la isku haysto waxaa ka mid ah canshuurtii canshuurihii uu buuxin jiray madaxweynuhu intaanu madaxweynaha noqonay intuu madaxweyne noqday labadaba oo ay xisbigaas aqalka hoose xisbiga dimuqraadiga guddiyadiisu codsadeen oo uu diiday isna inuu soo gudbiyo iyadoo arrinkaas hadda maxkamad buu galay maxkamad baa la isla aaday marka muran aad u badan weeye laakiin waxay u muuqataa mudday qaadanaysaa laakiin inay ku gacan sareyn doonaan aqalka hoose waayo sharciga iyaga u heelinaya markii la eegay kiisas badan oo hore oo noocaas oo berigii Nixon waagii Watergate fadhixadii Watergate Nixon sidaasoo kale u diiday warqadaha inuu siiyo Kongareeska madaxweynayaal badan oo isku dayay warqadaha inay Kongareeska u diidaan ama markhaatiga furaan markii dambe maxkamad la isla tagay maxkamadihii waxay la safteen Kongareeska marka waxay u badan tahay arrinkaas inay aqalka hoose ku adkaan doonaan laakiin mudday qaadanaysaa waqti badanna wuu luminayaa madaxweynuhu marka madaxweynaha waxaa laga dareemayaa inuu rabo waqtiga inuu ka lumiyo oo soo doorashada ilaa doorashada 2020-ka uu arrinka muranka gaashiyo si uu maaragtay xisbiga dadka isaga taageerana uu kacdoon u sameeyaan maaragtay uu arin uu doorashada ku galana ay noqoto hadduu doorashada looga adkaadana mar walba dee mar duu xilka ka dego qoladan warqadaha way helaysaa haddii uu soo noqdana uu murankii sidiiba u sii soconayaa maaragtay marka arrinku halkaasuu maraya waana arrin runtii meel xasaasiya maraya waxaana la isku hayaa dad looga yeedhay guddiyada hortooda inay markhaati ka furaan oo aqalka caadi u diiday ama maamulka Donald Trump u diiday iyo warqado ay codsadeen maarta guddoomiyeyaasha guddiyada aqalka hoose ay codsadeen oo ay diideen inay maaragtay soo gudbiyaan murankuna halkaasuu hadda marayaa waana meel maaragtay xasaasiya waxaadna moodaa maaragtay in marka dambe uu maxkamada ku dambeyn doono in maxkamada la isla aado aad iyo aad baad u mahadsantid.